maamulka la eedeeyo uu maamulku aan gudoomiye ku-xigeenka uu sheegay inay maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yidhi waxaan rabnaa si wixii hadal ay siday u jiraan waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada wixii kale ah oo maaragtaa baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragtaa ugu soo warbixiyaan annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay sababtoo ah annagoo waajibaadkeenna shaqo gudanayna oo maaragtaa ummaddu u shaqaynayna waa waxa dhibaatada soo gaarta waa maamulka haddii boliis yahay haddii maaragtaa maamulka la yahaba annagoo maaragtaa mida ayaan ka nahay dhibaatadii shalay halkaas ka dhacday mana aqbalayno in maaragtaa la eedeeyo maamulka la yidhaahdo wuu ka dambeeyey sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtaa warar aan habooneyn oo maaragtaa lagu eedeynayo maamulka waxaan rabaa in gudoomiye ku-xigeenku hadduu maamulka uu tabsanayo uu maaragtaa dad ka mida uu ka tabsanayo waxaan rabaa in la caddeeyo uu yidhaahdo maaragtaa qof hebel aa maaragtaa shirqooshay maaragtaa qofkaasna ilaamaha amnigu baaraan diyaaran u nahay qofti maaragtaa uu ku tuhmaayo ama caddeyn u ahaayo inuu la wadaago laamaha amniga marka xitana waxaan leeyahay maamulka gobolka baraandirna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo diro maaragtaa guddi xaqiiq baarina maaragtaa intaasaan kusoo koobeynaa wabilahi towfiiq. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shiil. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shiil. In ka badan $162 caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.